مدحونا سماليلان وخطبتي سيسان الله هيد كورشي دي لبدا قول قران اي بارلمان كسماليلان مدحونا هقل مدوك او قاري مقالة عدادو شركة عاي مسكي تكافل او عسومت قد شرفيه دو سميسي او قان كسري ارو كسعوفين تا سماليلان اي سلطا ارقادي كقيب قليسي شركة دبهشيسين تا او قاري مقالة عدادو ونصابك قوبل كاوضل او صوبان لغي هوب شرع دراء او يقبتين عدمدا امانكو قدوميها الدقمدا هودان اي قوبل كبنادير او اسكفو قيسي ايدالو تشيدي كلان لغود در درقلين ايو احبرشادو او لغو قبتي ديگان كاولويل حكومة دولد فدرال كدالك سوماالي او وعد كومرتي اني سوقي دونتو امنيگا قود اي هوتيالادا مقالادا مقدشو وزير كورفافيتا حكومة دا سوماالي او كور بحي خساريه كده شي قريحي كده عي هوتيال مكا المكرمة اي مقالادا مقدشو وراركي او قدن بي عالم كده في سكال دوان قضبادي وراركا بريتان حبينتين عيارها يا وراركي باريقا نحي قضبادا سيوكو وكالو فافاسن با واحد كودا واندونتان اسلا وراركا تليفيشنك عالمي غر هويل تي في وحيليغان ستو سيدي كي من دونا استودي سمقالة در قيسا برسا انتا صودان كور كسو رواد قدر ير وادي قبوشادا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قد همبا خيرتك لدوان ادب عن هودة توسك نوغة داون إيساي ميلكستا يقوب كستوكو سوغتي بوحان الدلان حيكونا برواقع دوكونا سولوادا واركي تليفيشن كعالمي غرويل وحيليغن ستو سيدي كي من دونا استودي سمقالة دار جيسا واركنا واحد نسو عوتين دونا أنيقوا فيصل محمد آدم فيفا مدحوينها سومالي لامدان احمد محمد محمود سينايو ايا خود بدي سيسان ادلاحيد اكور چه دي لبدا اقل قولي اي بارلمان كسومالي لان سور بحين تورك اي نوغوها يوريه ان محمد يوسف بكيلة مدحوينها سومالي لان احمد محمد محمود سينايو ايا مان تهورتغي لبدا قولي بارلمان سومالي لان وحانو مدحوينوه قولي ياشا قران كهور اخريه خود بد سنديد كيسي دستوريغا هيد مدحوينه سينايو ايا خود بدي سيسان ادكان دي رد كوساري هرومارك حكومة ديسا اريم الله حليل دور شوين كي سياسة داريمها دبدا waxaanu madaxweynuhu su'aal galiyay in dalka doorashooyinka qabsoomayaan 26ka Juun ee sanadkan oo ay ku eegtahay mudaxileedka xukuumadiisa la doortay mudane gudoomiye iyo mudanayaan khutbadani waa tii sanad waa tii sanadka ee dastuurka ahayd waan ka horjeediyay labada gole muddadii ku dhawayd 5 sano ee dalka madaxweynaha ka ahaa muddada qarankan waxa uu qabsoomay horumar ballaaran oo saameyn iyo isbeddel weyn ku soo kordhiyay nolosha bulshada waxyaabahaas ay ka mid yihiin mashaariic kala duwan ee biyogelinta dalka ka socota gaar ahaana ballaarinta biyaha caasimadda oo yoolkeedu yahay in bartamaha sanadka 2016 ay cabbi doono 190% dadka ku nool dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo ogtihiin in korukac xoog leh uu ka yimid tayo ahaan iyo tir ahaanba dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha waxaanu xoogga saaray dhismaha wadooyinka gudaha magaalooyinka iyo kuwa isku xidha gobollada dalka kuwaasoo gaadhay ilaa 300 kilomitr waxaanu noo qorsheysan sanadkan dhismaha 100 kilomitr oo kale sidoo kale waxaa dalka laga hirgeliyey 2 garoon oo diyaaradeed oo caalami ah Berbere iyo Hargeysa waxaan yagleelay dhismayaasha 30 xarumood oo lagu isugu jira wasaarado iyo hay-ado kuwaasoo bedelay dhismayaashii gaboobay ee ingiriisku inooga tegey sida gudoomiye iyo mudan ayaa waxaan joognaa xilli aynu qorsheysnaayeen doorashooyinkii madaxtooyada iyo wakiiladu hase yeeshee waxaa kasoo baxay komishinka doorashooyinka qaranka intisa ay ka muuqato in doorashooyinku waqtigoodii dhaafayaan waxaan halkan ku cadeynayaa horena idu ku sheegay in aniga xukuumaddeeda iyo xisbigaygu aan si dhab ah ugu hawlgalay in doorashooyinka ay waqtigoodii loogu talagalay ay ku qabsoomaan walaalayaal hawlaha nagaga aadanaa doorashooyinka waxaa laf dhabar u ahaa 3 qodob 1 diyaaradda sharciga diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyeyaasha 2 saamiga dowladda ee dhaqaalaha doorashada iyo diiwaangelinta 3 magacaabada komishanka doorashooyinka qaranka waxaa idin cadeeyay inaanu dhammaan qodobada ka furnay waqtigii muraasabka ee sharcigu tilmaamay haddana waxaa muuqata inuu dib u dhac jiro waxaan leeyahay
nin reer weyni siduu xoog yahay uma wada sheegee cidda eedaa yeeranaysaa way soo bixi doontaa. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu amaanay siyaasadda arrimaha dabadda xukuumaddiisa, waxaana uu bogaadiyey jaaliyadaha Sheffield iyo Cardiff UK doorka ay ka qaataan iibgeynta qadiyadda Soomaaliland. Arrimaha dabadda jumhuuriyadda Soomaaliland tani intaynu dibadda u taagnay ee aynu qaran noqonay ilaa maanta waxaanu dadaal ugu jirnaa sidii aynu aqoonsi uga heli lahayn beesha caalamka. Dadaalkaasi marxalada badan ayuu soo maray. Waxaana rumaysanahay inaynu maanta maray joogno meel aynu caalamka intiisa badanay garwaaqsan tahay goolishitaanka Soomaaliland iyo geedi socodka horumarka aynu gaadhnay. Waxaa xoogsatay xigilka ula leenahay dowladaha dariska ah, wadamada carabta, yurub iyo amerika. Waxaa ugu dambeeyey in golaha deegaanka ee Cardiff u gudbiyey ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ingiriiska mushiray kaga dalbanayaan in la aqoonsado jumhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana ka horreysay Sheffield oo tallaabada ku deeshada la horu qaaday. Waana uga mahadnaqaynaa, abaalna waan ugu haynaa. Waa guul aynu qaran ahaan wada gaadhnay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jeelada reer Soomaaliland arrintaa ka mid la dhalisay. Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland gaas uu raalligelin siiyey Soomaaliland ayna ku xukuumad ahaan soo dhaweynayaan raalligelinta maamulkaasi. In the way waxaa ka imanayay maamulka goboleedka Puntland dacaado ka dhana qaranimada Soomaaliland. Haddaba inkastoo dhowaan uu ila soo xidhiidhay madaxweynaha Puntland oo iga raalli siiyey, waxaan soo dhaweynayaa raalligelintaas. Soomaaliland waxaa ka go'an nabad wadamada dariska ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sabootinayay saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM, iyadoo sidoo kalena isla munaasabadaasi lagu qaabilay saraakiil kale oo bedeli doona saraakiishii hore. Wariyaha Xuseen Nuur Geese ayaa warbixinta warka ka soo diray magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta AMISOM ay ka degan tahay magaalada Tambaydhowa, oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen madax ka socota urur goboleedka IGAD Midowga Afrika iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Kahor inta aan munaasabadaasi lagu qaban magaalada Baydhowo, ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud waxaa ka soo degay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo muddo toddobaad ka hor ku maqnaa howlo shaqo ah oo ka baxsan guud ahaan marka loo eego Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sayeshe munaasabadda ayaa waxay jawigeedu mid aad u degan, waxaana halkaasi ka hadlay madax kala duwan oo ka socda urur goboleedka Midowga Afrika. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan AMISOM, qaar ka mid ah diblomaasiyiin, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada AMISOM ee sektarka saddexaad General Gabra Fidin Magago, oo halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciidamada AMISOM ay ugu fadhiyaan marka loo eego guud ahaan Soomaaliya. Yemidaalia tashallaamiyoj inkwaan ladi elet adarasan inkwaan dasaalan lamaalat wadaalat ሁላችሁም እንደምታውቁት የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት በተደጋጋሚ በሶማሊያ በመገኘት ሶማሊያውያን ብቻ ሳይሆን ለጎረቤት አፍሪካ ሀገራት ብሎም ለመላው ሰላም ወዳድ የዓለም የሰላም ጠንቅ የሆነውን የሽብር ኃይል በመዋጋት እና በመደምሰስ ለሶማሊያውያንና ለሰላም መረጋጋት የማይተካ ሚና ሲጫወት ቆይቷል። ከዚህ በተጨማሪም የኢትዮጵያ ሰራዊት እንዳሁኑ ሰላም አስከባሪ ኃይል ከመሆኑም ቀደም ብሎ ለአሚሶም ሰላም አስከባሪ ኃይል ድጋፍ በመስጠት የሶማሊያ ሰላምና መረጋጋትን ለማረጋገጥና madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo gabagabadii munaasabadaasi hadal gaaban ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday baahida ay u qabaan ciidamada AMISOM, waxaana uu xusay in qaybo ka mid ah
koonfur galbeed ee Soomaaliya haatan ay kala googo'an yihiin isagoo ku eedeeyay ururka Al-Shabaab inay dhibaatooyin xoog leh ay ku hayaan marka loo eego guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed ee Soomaaliya waxaan ilmeynaa sanadkii walaalaheen intii ay joogeen Amisom dadaal badan ay sameysay Soomaaliya intii Afrika inay Afrika xaliso oo caalamkeeda u kaalmeeyo waxa aad iyo aad muhiim u ah waxaan rajaynaynaa in Shabaab laga adkaado walaalaheen gaar ahaan runtii deganaashihiisii iyo aragtidiisii dadaalka wax badanaa laga faa'iiday maamulkan la dhiseyna ilaahay baan iskale shacabka reer baynagu gaar ahaan aan iskale laakiin jeneraalku wax badan ka geystay runtii waxa aan sheegid iyo ayadoo qoraxda kulul iyo saacada lagu soo koobi karo maaha aad iyo aad ay u mahadsanyihiin waa u mahadcelinaynaa waxaan kaloo ka rajaynaynaa dhibaatada dadka hayso sida bokool oo kale geeska ka xiran yihiin sidka xumar oo xiran oo kale in ciidamada dowladda iyo ciidamada amisom ay jidiskaas shacabka ay u furaan shacabku wuxuu sugayaa ciidankaasu sugayaa ku hadal soo tababare iyo kii hore u joogay militariga iyo booliiska iyo agasom iyo nabadsugidda waxaan rajaynaynaa ummaddan in loo adeego dulligana laga dulqaado kuwa dowladiidka oo dhibaatada ku hayo maalin walba meel weerarayo hadda weerarkii ugu dambeeyey oo shalayka u dhacay runtii intay ku dhimatay allah u naxariiso kuwa ku dhaawacmeen allah caafiyo ciidamada geesiinta oo dadaalka badan ka sameeyeyna runtii waxaan leenahay guulaysta waxaana idiin rajaynaynaa hadda kadib inay kuwa tuugada soo dhudhuubta idin idin gaabin meel kasta ay marayaan inta aragtaan aad iska dhawataan ayagoo aan wax kale aysan sameyn sidii ayaan qoodfalka inta ku dhaa oo kale sidii dadaalkii badan loogu geystay runtii geesiintii fashigisay oo baawirka ka qabatay runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa mahadelaha iskale sidaas oo kale waxaan rajaynaynaa wax allaale wixii fiicano oo hadda kadib ay soo galeegaan in aad loogu digtoonaado lagana hortago ayaan ka codsanaynaa ciidanka amisom iyo militariga iyo booliiska iyo nabadsugidda iyo dhammaantood runtii mahadilaahay iskale dowladihii ciidanka usoo horay dhiiggooda usoo horay oo afrikaanka ah oo afrika in afrika xaliso go-aankooda noqday iyo kuwa dhaqaalaha iyo kaalmada ku bixinayaba intaba aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa hase yeeshee ciidamada ka socda midowga afrika ee amisom ee sektarka saddexaad oo maanta munaasabad markaasi lagu kala bedelayay ka dhacday magaalada tambaydhowo halka kuwa hadda joogana ay dib ay ugu laaban doonaan waddamadii ay ka yimaadeen kuwa cusubna la keeni doono ayaa ciidamadii halkaasi joogay waxay ku soo bandhigeen ribaayad cajiib ah oo dadkii munaasabaddaasi ku sugnaa si weyn u soo jiidatay xuseen nuurgeesey royal t v magaalada baydhabo mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay sugi doonaan amniga guud ee hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho siduu ku soo waramayo wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow saa ogsoontiinba ummad ilaa 10 qof badan ayay badbaadiyeen kana soo saareen hoteelka
in argagixisadii soo weerartay iyo nalka xajirka ah ee soo weeraray hoteelka ahmiyaddii ay lahaayeen waxay ahaayeen ummaddaas aan waxba galabsan intii ay ka layn karaan inay laayaan. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma ka jeediyey wax yar kadib markii uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska iyo kuwa nabadsugidda dowladda Soomaaliya. Masar Sharmaake ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerar iyo qaraxyo xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hotelka Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in mashaqadaas ay ku dhinteen 14 ruux oo ku jiray wakiilka Soomaaliya u qaabilsan xafiiska qaramada midoobay ee siyaasadda Soomaaliya. Runtii dadkii ku geeriyooday Janaayd Axmed Aqoraawe dhacdadii shalay ka dhacday hotelka Maka Al-Mukarrama aan rabay inaan uga tacsiyo ummadda Soomaaliyeed iyo reerkii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen 14 qofood oo meeshaas ku geeriyooday Janaayd Axmed Aqoraawe waa dad shahiiday runtii. Uma Soomaaliyeed oo aan waxba kala soo baxayeen waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu tacsiyo safiirka indhi fadhiyey dalka Suusaran allahu naxariisto iyo goor la tariikha ahayd ayadana iyo ummaddii meesha ku geeriyooday oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu hambalyo u jeediyey ciidanka dowladda Soomaaliya oo uu sida uu sheegay soo afjaray weerar xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hotelka Maka Al-Mukarrama. Waxaan rabaa inaan runtii ammaano oo aan bogaadiyo ciidanka amniga Soomaaliyeed ee runtii shalay muujiyey inay yihiin ciidan ummadda Soomaaliyeed ku faani karto. Dhacdadan dhacdooyin kale mid ahaa ee ka dhacay dalalka kaleeto ee waddanka yacni aan Soomaali ahayn waxay qaadatay maalmo in la soo afshiro. Waqtiga dheeraaday oo ilaa ay saaka soo gaaray ma aysan ahayn in la soo afjiri waayo, laakiin waxay ahayd ummad in la badbaadiyo. Saa ogsoontihiinba ummad ilaa ay 50 ka badan ayay badbaadiyeen kana soo saareen hoteelka. Argagixisadii soo weerartay iyo nalka xajirka ah ee soo weeraray hoteelka ahmiyaddii ay lahaayeen waxay ahaayeen ummaddaas aan waxba galabsan intii ay ka layn karaan inay laayaan. Laakiin ciidankii amniga ayaa u diiday fursadaas runtiina ka hortagay inay ku tallaabsadaan wixii ay kusoo talagaleen inay ummaddaas ku maadaan. Mar ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake wax laga weydiiyey waxa dowladda kaga qorsheysan weerarada soo noqnoqday ee lagu qaado inta badan hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho ayuu ku jawaabay. Hadlaya wasaaradaha amniga iyo hoteelada waxaa ku muuqanaysa sababta ay hoteelada kaliya u abaarayaan waxay tahay waxay ogyihiin ummaddii Soomaaliyeed inay rajo ka gashay dadka inay kusoo noqdaan inay wax ka qabsadaan. Wax kalena ma aha yacni ahmiyadda ee hoteeladu waa inay rajidara ka muujiyaan ummaddaas imaanaysa iyo dadkaas rabo inay dalkan maal gashtaan inay isku soo noqdo dalka. Tirada dhimashada guud iyo dhaawaca weerarkii shalay ka dhacay dowladdu maxay tiro kooba kaysa? 14 ku dhimatay. Dhaawaca waa 13. Duulaan ku bilaawday qarax ismiidaamin ah oo gaari loo adeegsaday ayay xarakada Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho, iyada oo soo afjirida duulaankaasna ay dowladdu ku qaadatay wax ka badan 15 saacadood. Aways Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay hotel Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho kadib markii ay booqdeen isaga iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Wariyahana Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Kadib markii saaka ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen ammaanka hoteelka Maka Al-Mukarrama oo shalay gelinkii dambe ilaa iyo saaka aroornimadii ay ku jireen rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday hoteelkaasi ayaa halkaasi waxaa booqasho ku tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida wasiirada gaashaandhigga warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa waxay indhaindhayn ku sameeyeen sida ay wax uga dhaceen hotel Maka Al-Mukarrama, iyadoo wasiirka warfaafinta hidaha iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu warbaahinta kula hadlay gudaha hoteelka, wuxuuna ka warbixiyey khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkii shalay ay ku soo qaadeen dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab hotel Maka Al-Mukarrama. Maxaa hoteelka Maka Al-Mukarrama oo ah hoteel ay mas-uuliyiin badan deganaayeen, shirarna ay ka socdeen, weerar argagixiso ku soo qaaday kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab iyo Al-Qaacida, kooxaha oo ka koobnaa 5 ilaa 6 qof waxay baabuur laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ku qarxiyeen iridda hoteelka,
بابور كلنا وح كنا إذا كلا أكو بيسان كم عروس يبنبوين يتوريو وحيقول ترى قلنا إن الهوتيل كدت كشوكو قبضان طب دهنا سدي كده عضي وستي جيت مال ما هايستان مربع ميت جورعان نكستو القاعدة ده أن بديت كه أكو بيسنا بنبوين قريو يتوريو إذا ماذا جيس ياش قرنكو مسين وح فرصه ويودو هلان ان يدك انت اوروريان هولي سغو جيان اي مربا ميد غورعان ومدحفرشه وقبسدان فرصه ما يهلين اذا ماذا قران كا جيسيش جيسياشا اك جوغي ايا فرصه دا وديلي شي يو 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 وسيردا وسردها امنيغا او سي ادق وشقي وحي بدباديين كوتن قف ان كبدن او دد قيمه اوله سوماليا فعل كا جيسدا وها كدنتي أفر يتبنقف وأفر عيدنا أمباسي تركي دولة أفردي جنيفا سويسرلان مدن بري بري قبض أشقين يسي وولد بانكيغا والطرية واحد وسارة مالية صدح إلالو هوتيل كاها يليح شعبا مركا لفير يدك كجري هوتيل كا تيرا دو دوينتا يحي يقيمة هيا لهايين يقصارا سيدا عيدا مدى قران كوسو كوبين وحي سليه ما وأمان إن عدمدا قرن كسيدا وزيرك أي هذا الكيسة كدري إن عدمدا أمان كدولة الصومالية قارحان عدمدا حي أدنى بتسجدة أي كوجوليستين إن كبد باديان ويركاسي إلا يكون تروح وكوجو أذن سنة جداه هوتيلك وعنوش جين عدمدا أمان كويسي ونكسن وشقيين دنك كلا جري حاجة عالم الكلا هوتيل مكة المكرمة أي وح وربعين تكلا لجداه هوتيل كيسة سوى شقي إنه هايستي دقنين كو أدن إن هوتيل كيسة وير لجوس وقادي دونا وح ونكو أديي إن يدعوه إن هوتيل كيسة لصور إنه إن السبب وهايين ما ملك دقمة حضن أو قعصي إن وضد الضم بقى هوتيل كنبر كيسة مرته وقريب كم ده سبب ما ندرتوا سكجحراء أصي الشيء ما ملكه كده قاعد يجي سيدا وهذا الكل شغيه. إن تلافر جر يسوي الرأي وحنش كوا غير بجرت وحصل سب درعة أذوق وحكود عين بركة أتشكت لون الشقي وين وحات وخل بحرون له وين. أنا يوم بكوشك استحاد عين وحال وهذا إن شاء الله فرد بجرتهم وحنش كده إن دكتور الدفاع بركة إن دكتور دك بدي وجدر تكلها تو. هتلاقوا كويا حمر دل إسبارون ويانا يا هتلاقي كي هتلاقوا بعد وين وكبيدي هاي هتلاقي إسبارون كده تولي الدين أنا وضم حير ربن زجزاج أنا سبير ربن وجد الله يلاه والإيدي وحنش كده أنا قمرك وجدبي قمرك بركة وجدبي هتلاقوا جدبي دك بدك قمرك وجدبي الصو ديد أو جدبي هقمرك وش جاي إن وحش جاي وح كجر الله بهنن بركة دبعت طبعا أنا قياسي كان أنت إيه كروح الدعي وحكم السؤال بدون هذا بدون غضب صوتها صوت أركع واحد دعي أيوه هدرا يقول استأنس سمير ومرك يا فراد أوير نوع أنا يكون سوق قادن تقال لي أنك ترسل على الشباب هوتيل مكة المكرمة وحنا نقول يا حاج علي من كلا هوتيل كاسي كل شيء جاي سبب تخصم جاي كذا بيسا إن يسول الله بتاعه وير هذا هوتيل كيسال جو سوق قادن يوم ميد السوق سنجركين دناها كذا بيه يسببها نبتها اللي سوير ريو محمد محمد رويال تي في مقدش قدوميها الدقمدو حضان ايه قبل كبنادل ايه اسكفوغ ايه ايدينا كاقيمي مزولين تا هوتيل كاح مكا المكرمة ايه مقالة دا مقدشو وريانا محمد محمود دايور بحين تاوركا ايه اوغا صدري مقالة دا مقدشو قدوميها الدقمدو حضان ايه قبل كبنادل عبدالغادر علي كلان او حفيسكي ساكوق ابتشير جرايد او اسكفوغ ايه ايدينا قاتيميد ملكيلا هوتيل مكا المكرمة guray haaji cali oo ku eedeeyay maamulka degmada hodan inay sabab u ahaayeen weerarkii lagu soo qaaday hoteelkiisa oo ay ku geeriyoodeen dad aad u farabadnaa oo isku jiray ciidamada ilaalada iyo dadkii deganaa hoteelkaasi abdulqadir cali kulana ayaa sheegay in milkiilaha hoteelkaasi uu ka codsaday maamulkiisa inuu goosto wadada dhabarka ka marta hoteel makka al mukarrama taasi oo sida uu sheegay muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka kala duwan ee degmadaasi dhexmarta waxaana sheegay in aanay suuragal noqonayn marnaba in hal hoteel dartiis loo gooyo wada dadku ay aad u isticmaalaan waxaan halkan taasi ugu direyna xilladii iyo qaraabadii dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xandarada ah ee kooxaha xarislayaasha u geysteen dadkii ku deganaay ama ku qaxweynay ku maqaydinay hotel makka al mukarrama waxaan leenahay dadkiini waxa waye allah ma xaristo inta jirna la caafiso la caafiyo waxa kale rabnaa
ina halkan in ugu diyaarno ama ugu mahadcelino hay'adaha amaanka shaqada xoog leh ay ka qabteen kooxii cadawga ahaa ee heysta hoteelka iyo si dhaqsida leh ay isu afjareen iyo si ugu babac dhigeen intaba waaye waana shaqadii ay bulshada Soomaaliyeed u hayeen qayb ka mid ah ay guteen waana ugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ay dadka bulshada intii badneed ugu soo badbaadiyeen waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo milkiilaha hotel Makkah Al Mukarrama horta isagana waa u tacsiyeynaynaa dhibaatadii dhaqaale iyo midii dadka bulshada kasoo gaartay hoteelkiisa midda kale haddii aan ka hadalno eedeentiisii ka maamulka degmada ahaan waxaa naga qabanaa hotel Makkah Al Mukarrama annaga oo hotel ahaantiisa tixgelinayna waxaa siinay in laamiga marshibiyadiga qaybtiisa hore laamiga aan u jirnay qaybta dambe guriga hoteelkana mataqaana 4 mitir kale oo difaacu ka dhigtana aan u ogolaanay inuu samaysto intaas aan ku caawinay amniga hoteelka inuu ku xoojisto asagana waxa weeye rabitaan ahaa wuxuu rabay in jidka dhan loo gooyo hoteelka taasna waxa weeye bulshadii mas-uuliyadda u hayna waxa weeye waa nooc intumaysay haddii hotel degmadaada waxaa ku yaal 100 hotel hoteelka sadoo xirto hortiisa hotel Makkah Al Mukarrama xataa wax imaanahay malaha 100 hotel ku taali 100 hay-adoodu amni isku qabo marka mid kasta la dhaho meeshiisa loo xiro degmadaho dhan waada xirmi leed hotel Makkah Al Mukarrama xataa geeskan waxaa ka xigo hotel wax dheer hadduu asaga xirto lama soo gaarayo kaas kan kale waxaa ka xigo hotel raas haddii xirta xataa kama soo gaarayo marka mas-uuliyaddaas aa u hayna bulshada oo ah inaan facilitiga jidadkii iyo waxaan u controlno waxa waaye annaga ka joojina inuu jidka xirto hotel Makkah Al Mukarrama waxaa ka mid yahay hoteelada 5 stariska magaalada Muqdisho hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ku yaalla wax badana ku yaalla hoteelada lamidka difaacyo isdaba yaalla oo tiro badan leeyahay ayagoo jidka hoosan gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay dib u eegis ku sameyso hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho inay u qalmaan inay qaadi karaan mas-uuliyadda ammaanka dadka hoteelkaasi soo degaya waxauna sheegay inaanay degmadiisu marnaba raalli ka noqonaynin in hoteel aan u qalmin inuu ilaaliyo dadka degaya aysan ka dhex shaqayn doonin degmada Hodan sida uu hadalka ku sheegay dowladdu waxay rabtaa hay'adaha amniga inay ku kontrolaan hoteelkan security u baahnaa ma leeyahay hoteelkan ma weyn yahay hubaan 30 askari ama haddaan iska dhigno security loo baahnaa ma leeyahay qaabka difaaciyadiisa u samaysan yihiin difaaciyadi dadkan lagu badbaadin karo ma yihiin in kontrolkaas hadda kadib hoteelada dhan lagu soo rogo hoteelka shuruudahaas aan ka bixi karin aan hotel ahaan loo aqoonsan hadalka gudoomiyaha ayaa daba socda hadal ka soo yeeray milkiilaha hotel Makkah Al Mukarrama kaasi oo ku eedeeyay degmada Hodan inay iyadu sabab u ahayd in weerar dad badan ay ku geeriyoodaan lagu soo qaado hotel Makkah Al Mukarrama maxamed maxamuud royal tv muqdisho wafdi ballaaran oo horkacaya madaxweynaha maamulka galmudug cabdi xasan awaale qaydiin ayaa gaaray magaalada cadaado sidoo ku soo waramaysa wariyaheena deeqa abuukar madaxweynaha maamul goboleedka galmudug cabdi xasan awaale qaydiin oo kasoo ambabaxay gudaha caasimada dalka muqdisho ayaa waxaa si weyn garoonka ugu soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo kala jeeda galmudug iyo ximan iyo xeeb iyo madaxda maamul goboleedka ximan iyo xeeb ugu horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka ximan iyo xeeb mudane cabdullaahi cali maxamed ku xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah golayaasha kala duwan ee maamulka soo dhaweynta kadib madaxweynaha maamul goboleedka galmudug cabdi xasan awaale qaydiin waxaa ugu horeen garoonka saxaafadda kula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka ximan iyo xeeb mudane cabdullaahi cali maxamed taariikhda iyo history-ga uu galay gobolada dhexe especially aan taariikhda oo Soomaaliya ku leeyahay madaxweyne soo dhawow waxaan ku leenahay ku soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga waxaan aad u danaynaynaa waxyaabo badan oo aan rabno inaan ka hadalno jaanisyo iyo waqti kale inaan ka hadalno maanta waxaan waqtigeenu ku dhameynaynaa soo dhaweyntiisa iyo diyaar garow kale oo aan wadna politikale inaan u diyaar garowno sidii ummadda gobolada dhexe degana wax ku qabsan lahayd intaasi kadib madaxweynaha maamul goboleedka galmudug cabdi xasan cawaale qaybdhiid ayaasna saxaafadda isla garoonka kula hadlay waxa uu ujeedka imaanshaha cadaado ku micneeyey ka qaybgalka shirka maamul sameynta gobolada mudug iyo galgaduud annagu halkan waxaan u nimid mar haddii ay timid insha allahu tacaala maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda haddii ilaahaydna aan rajaynayno sida in halkan ka furno shirkii
maamulka loogu dhisi lahaa gobollada mudug iyo galgaduud dhowaan u furma ayaa gaal la yidhaahdo. Taas sidaa daraaddeed baan haddee ugu soo laabannay meeshaan oo ah xaruntii shirku uu ka furmi lahaa haddii ilaahay idin. Waxaan soo dhoweynay shirkii nabadda lagu hayay magaalada dhuusamareeb magaalamada gobolka galgaduud lagu hayay oo hadda lasoo gabagabeeyey. Nabaddaas iyo heshiiskaas waa ugu mahadcelinayna, waan u hambalaynaynaa, waxaan rajaynaynaa waqti badan baa la qaatee inuusan naga dhumin waqti dambe dadkan inaan laga dhumin, in waxa la qabo iyo waxa kasta oo qof gaari qabo ama koox gaari qabto waxaa ka weyn samaynta dadku maamul ka dhexeeya inay samaystaan kaa weeya kan dadka ku dhaqan gobolladaani oo muddo ay sugahayeen. Waxaan ugu baaqay marka arrintaas in loo diyaar garoobo, laga wada qayb galo, si niyad samiya looga qayb galo arrintaasoo aan rajaynaya haddii aan la yidhaahdo heshiiskaasoo ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxdeedii iyo muxuu ahaa dadkii ka socda inay halkan imaan doonaan waqti lagu dhow haddii ilaahay idmo. Deeqa uu Garjiino telefishinka caalamiga ee Royal magaalada Cadaado. Bare saaxiibka gobolkaasi Awdal Maxamuud Cali Saleeban Ramaax ayaa faahfaahin ka bixiyay hubo ay soo qabteen ciidamada ammaanku, sidoo ku soo waramaya wariyaheena Axmed Faarax Barkhad. Axmed Barakaale. Bare saaxiibka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeban Ramaax ayaa maanta ka waramay hubo ay qabteen oo uu sheegay in la rabay in lagu daqeeyo magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee Soomaaliland oo kii ugu dambeeyay ay qabteen habeenkii xalay ahaa. Waxaana bare saaxiibka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeban Ramaax uu sheegay in hubkani laga keeno Puntland iyo Soomaaliya. loogu talagalay magaalada in lagu dumiyo runtaan idin sheegay qorigaasi ragga lacagtiisa bixinaya waxay ahaayeen rag magaalada ka mid a oo weliba qurba jooga. Ha laga waatoobo baa leh, ha laga waatoobo waxbay looma kala qarsoona, guri walba waynu is wada dhaqaanaa. Rag magaalada si weyn buu profesor Waadeer uga hadlay, nabadgelyada uga hadlay. Waxaa runti u waajahan magaalada dagaal baa runti ku waajahan. Dagaalka lagu intii taalkaya waa la dagaalamayna. dagaalkaanu la dagaalamayna ma aha mid hajabaada laa kuwa mid aanu anagu nabadgelyada ilaalinayno. Waxa weeye markaanu aragno qoriga weyne la iibinayo miyaanu ka dulqaadana? Qoriga marka magaalada halkaa loo soo saaray magaalada oo rabo berri in lagu garaaco ma yeelayno? Waa wax daba oo dhacay. Waa qorigii saddexaad ilaa iminka anigu bishii iyo barkii aan la joogay ee aanu dub u qabano. Taasina runtii oo laga iib keenay, halkee laga iib keenay? Puntland baa laga keenay Soomaaliya. Qoriga ugu dambeeyey ee aanu xalayta dabanay maaha wax aan qarinayo banaanka in laysu halkaa waxaa looga iib keenay in lagu garaaco magaalada lagu garaaco kuwa bixinayaana waa qaar magaalada u dhashay oo weliba qurba jooga. Waxba idin qarin maayaan, waa idin sheegay, waana laga yaabaa inay tibaati gurinto aragtaan madfac magaalada ku soo dhacay. Mid Itoobiya bixisay maaha beenaya inaan isu sheegin. Itoobiya iyo Soomaaliland iyo Jabuuti meel raallin ka ah in nabadgelyadu khalkhal gasho oo cid ay ku taageerayso Itoobiya halka nabadgelya dareedeed mar kale gudoomiyaha gobolka Awdal waxa uu fariin culus u diray qurba jooga gobolka Awdal, isagoona sidoo kale warfaafinta ka codsaday in kaliya ay sheegaan waxa xaqiiqada oo kaliya. Gebagabadii waxa uu sheegay gudoomiye Ramaax inay shaqo siiyeen ciidamadii ka soo noqday fikirkii ahaa ka goosashada Soomaaliland, isla markaas inay shaqo siin doonaan kuwa ilaa iminka ka soo noqda. Runtii aad baan uga xumahay inamada warbaahinta wax ku qorqora oo been sheegay. Rag ka yimi baa jira oo soo xirooday qaar badan oo kalena waan sugaynaa in loo caqli celiyo qofka raba inuu madfax inagu soo faraaco inaan maalow hadday kharash tahay ku khasirno, hadday shaqo tahayna siino, waajib bay nagu tahay. Halkan baan aanu joognaa. Nin walbana waxaan ugu baaqayaa waa ninkii halka iskaga yimaada waxaanu siinaynaa shaqo, dugubdajin baanu u samaynaynaa ama gobolka ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Kuwii hore sidaan u meelaynay baanu u meelaynaynaa. Runtii waan ugu baaqaynaa. Maaha waxaanu qarsanayno, maaha wax dacayad laga sameeyo oo websaydada qaarkood yidhaahdaan lacag baa lagu cunayaa ama lacag baa lagu faraqay.
إلهي ما هو حنوك كيني حكوان تومان وحاول مكين وقدرة ومالو والبا حبيب والبا ربيع تومكي كودا سيركو كارنا أنا قرب تشوك بنا ملو رهب مراكا بنا ويقول بديه خيرا وطاو هل كان مكوشيه ما نصوتا دي بضم بارنا قاس ما نصوتا دي باتا بضم بارنا قاس رجع الرؤية دي دبته شوكو إيه بقول بقول كدولار كصوت لايا نبت قليا كصوت لايا إيه أنا قلنا هتشبه إيه دكان ما نصوتا فهمتي وين الدوينا وشاك هلو تسير كم شوتو وروح على إسا دكتور قطير وكان يدير كينو وحكي قبطها وحطرا قال بقول بتشو كان بقى يلفت قوز رجع عويا إلى هيب اللعب صوت لانو ما يشاك صوت صاران وأحمد فارح برقد أحمد بركة على تلفزيون كعالم رويال بورما شركة عيمسك تكافل أي كلن قد شرفت أسماء سيقار كمدا وكان كسر أوروكا صحفيين تسمال لنا سلطة صور بحين تورك ينوجها يوريه محمد يوسف بكيلة شركة عيمسك تكافل أي كلن قد شرف أسماء سيقان كأوروكا صحفيين تسمال لنا سلطة كلن كانوا كقبسو ما هو تلمان صور مجلة هرجيسا يوحى كسوقيب جلي لما بحبناه كان كأوروكا سي وقرينا وحال كاسيك الله يمامله شركة عيمسك تكافل عمر حاج حسين عمر حاشي ومهنق يا دمان هو كان كينا يحبناها بقى سيدة الشرف طلع إنه أجيبتين وحنا نديم كلها نيون ورتو وايس برشة شركة دا تكافل يسولجا سي سوبران لهاية هو كان كمحواس حافين تسوملا سيدي أي نقوة الشقين لهاي وين سوبا هنا تكافل محنا نديم كلها نه وحنا نديم كلها نه كرامين إن أنا ندين شرفنا إن مدام هذا كان عصبتين إن ضد كنا كنتي والله لقى منزله هذا أما ماشي مدينه وحنا سنريون كل سيد الشركة ده وين وكلا بلانا شجع أنا بدين شيء ما إنه إن أوران ما إنه سايسا سانوية لنا وحي شرابة ده عكارو إيمان وركي شرابة عكارو إيمان وحنا وضك هي جيو صحافة ده وحنا كدر سنة إنه أنا كقدم بين لكن أنا وحنا سنون بالهجان رجيت دمر با عاد شرفتان عاد عشونتان شيء كله يا تون ودينا الحفيز كده نكون معنا ندين صلانا نو كونغراتوليشن نرحنا وحنا شو الملاوي حكون أكشن إنا يدون وظف ريستان نو كرامة إنت هسا ندين كون نمد شركة ضيدا نو شركة عايم شو ده شو مال لا نفنتي نوح بدون كسو كورنيسا هدي جناح سجت هاي صحافة ده هدي هاي وعلى ينشر قرية قلب كاستيري هي لا قلب قالي يا نويا لا والله ينشر قرية بريها دوق جبتو ده مركبه والجوسو يبيني solch nidaam ka ku shaqeysaa nidaam lacageed ma nidaam lacag laga raadinayo ma wadanku ma soo xilqaantay shaqooyinkiini kala haysta anaguna waa iska nooca meel kale ma aan xoog saarnaa laakiin takaful ma aha meel la doonayo lacag laga sameeyo mabaadiideedaba kamid ma waxa weeyaan in kolbo qofka ciira wadanka gacanta la soo qabto ama madaxweynaha haado ama magaranaysa saxafiyaha haado ama ganacsadaha ama cid uu doono bulshadeena ka tirsan inuu haado waxaan doonaynaa bin aan mi bayno nahay qofka binaad migay naga tirsan waa tiir kamida Soomaaliland tiirkaas aynu ilaalin lahayn haduu ganacsi ku jiro haduu siyaasad ku jiro haduu saxaafad ku jiro inaynu noqono dad iskarabsada oo wax wada qabsada wasiirka arrimaha dibadda ayri su'aashii ugu badnayd ee la weydiin jiray waxay ahayd ma leedihiin shirkad caymis iyo baaran lacag lagu soo shubo sanad kama ka jawaabi karayaa bii laakiin awl waan ku tala jirnaa taladeedan una waayey bal markaad sameysaan isu keen keenana lagu dhin jiray intii Soomaaliland ay waxaan islaanahay waxba tartay in ma fiinana kala de naftayduna kama marnay ma fiinana waxba tartay baan islaanahay geesta kale gudoomiyaha ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solcha Maxamuud Cabdi Jaama Xuuto oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayuu mahad celiyay shirkadda Caymiska Takaful shirkadda Takaful oo ah shirkad xarunteedu ama basekeedu yahay Soomaaliland isla markaana madaqada oo dhan ka shaqeysa oo shirkadu ugu horeysay ama aan oran karno waa nooceeda ee dad reer Soomaaliland intay halkan ka aasaaseen ku fiday ee madaqada marka horena xafladeedii mala afartanka kulli intina badan maadaama dadkii warbaahinta aanu nahay wadaga war haysano waa joogtay maanu maleynayaa waxba idinku ma seegana wax macluumaad ah ee maanta martiqaadkayga aanu fidiyay hore ahayd balantu in maana hore martiqaadkan ee aynu u galo oo aynu u kulanno laakiin duruufo jira awgeed iyo shirkada oo hawlo badan oo inta aan idin sheegay ka shaqeynaysay daraadeed baa waqtigu dib u dhacay marka maanta nasiib u helay inaynu kulanno oo aynu isku nimaadno shirkadan caymiska takaful ayaa shirkadii caymis ugu horeysay taariikhda abid laga hirgeliyo Soomaaliland maxamed yusuf bakayle royal tv hargeysa
wararka kale naga soo gaaray deegaanka Cadaado ayaa tilmaamaya in halkaas ay gaareen ergadii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisinta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyaha deeqaab u karjiino ayaa markala warbixinta warka ka soo dirtay deegaanka Cadaado. Xilal lagu wadeen gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya laga yagleelo maamulay u dhan yihiin shacabka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa magaalada Cadaado ee xarun goboleedka ximaniye xeebo ah halka shirka gobolada dhexe uu ka qabsoomayo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu cilaamiso garwadeenka shirka maamulisada ayaa waxaa soo gaaray qaar ka mid ah ergadii ka soo qayb gashay shirka dib u heshiisiinta beelaha ee ku soo gabagabeeyay magaalada madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuuse Mareebe. Ergadan ayaa deegaan ahaan ka soo kala jeeda Caabud Waaq balan bale dhabada ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Nabadoon Warsame Xasan Socdaal oo ergadan hor kacayay ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Cadaado ee qaar ka mid ah ergadii la socotay. Waxaan ahayn dalageed tiro badan oo ka yimid degmada Dhuuse Mareeb kadib markii la soo xiray shirkii ka socday dib u heshiisiinta beelaha lana soo gabagabeeyey. waxaan u hoggaansanay go'aankii ahaa in lagu qabto shirka degmada Cadaado ee uu soo jeediyey madaxweynuhu. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed intuba ay taageeri doonaan, ra'yigaasna ay wada qaataan. Waxaan ognahay ummadda deegaanka ku nooshahay in mar walba u baahan tahay nidaam iyo sharciyeyna samaysato. Dadka gobolada Mudug iyo Galgaduud ku saabsan runtu waxaa ka go'an maanta inay nidaam iyo sharci sameystaan si loo helo jaangoon iyo qorsheen iyo nidaam ay wada dhistaan. Marka hore waxaa u mahad celinayaa meesha gogosha nabadda la dhigay walaalaha reer Dhuuse Mareeb. waxaan ugu mahad celinayaa xilligii aan fadhinay ee nabadda la aasaasay oo dadka la isku keenay sida wanaagsan ee gogosha u dhigaan. waxaan is leeyahay inay soo duumatay nidaamkii gogosha ahayd ee dib u heshiisiinta maanta in loo istaagay, lana doonayo in nidaamkii sharciga ahaa iyo dowladnimada in la dhiso, dowladdii iyo qabaa'iladii dhulka deganaan ay ku ballanaan in Cadaado gogosha la dhigo. anagoo ku hadlaya afka beesha sare, waxaan aaminsanahay delegeedkan aan wootana aan ugu baaqayaa in gogosha aan ka qaybgeli doono Cadaado inaan taageeri doono go'aanada madaxweynaha iyo walaalaha Cadaado degan oo u diyaar garoobay si sharaf leh inay u soo dhawaan delegeedka. waxaan ka mahad celinayaa soo dhawaynta maanta wanaagsan oo 28 imaashii aan imaanay sidii sharafta aan lagu soo dhaweeyey. Deeqa uu Karjiino Royal TV magaalada Cadaado. Kulan lagu dardargelinayay waxbarashada deegaanka Woodward ayaa ka dhacday isla deegaanada hoos imaada degmadaasi. Wariyaha Sakariye Maxamed ayaa warbixinta warka ka soo diray deegaanka Woodward. Ololo lagu dardargelinayo waxbarashada deegaanka Woodward isla markaasina lagu taageerayo ururka haweenka Misbaac oo isagu ah urur wax badan ka qabtay deegaanka gaar ahaan dhanka waxbarashada ayaa maanta waxaa xaflad loogu qabtay magaalada Tani Woodward iyadoo dhammaan qurbajooga u dhashay magaalada Woodward ay guddida waxbarashada, maamulka waxbarashada, oday dhaqameedka deegaanka iyo dhammaan bulshada deegaanku ay baaq u jeediyeen qurbajoogta kale oo ay sheegeen inay kala qayb qaataan isla markaasina ay ku daydaan ururka haweenka ee Misbaax oo fadhigiisu yahay carriga Mareykanka. haddaba ololahani oo ahaa ololo run ahaantii taageero buuxda loogu muujinayay ururka Misbaax ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan doona dhammaan bulshadaasi ay baaqyo kala duwan u jeedinayeen qurbajooga kale oo ay sheegeen in iyaguna ka soo qayb qaataan isla markaasina ay ku soo daydaan ururka haweenka ee Misbaax. xafladatan qiimaysan ee loogu talagalay inay ka turjunto gacan qabashadii iyo garba fuduulistii ururka Misbaax la yidhaahdo iyo dhammaan jaaliyadaheena u dhashay deegaankan isaga ee Woodward. xafladan iyada oo loogu talagalay mahadnaqa ururkaas iyo kobcinta iyo dhiirigelinta waxbarashada iyo doorka qaadashada iskuullada maxadada iyo dhammaanba wixii ku isman aqoon ku isman ballaarin u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ururka isaga ah oo ah
ummadii u dhalatay deegaanka kan aynu ku noolahay ee ah wurur iyo nawaaxigiisa wixii hoos yimaada. Marka hore waan ka codsanayaa intaanan u gelin ururka masbaax iyo waxbarashada wurwurtayadeeda iyo meesha ay wax inoo marayaan. Waxaan doonayaa in loo duceeyo taageerana halkan looga muujiyo ninkii loodhan jiray guddoomiyihii guddida guddoomiyihii waxbarashada ama maamulihiinnii ninkii cabdiqani loodhan jiray cabdiqani khaawe inaad faatixada u martaan ilaahay inuu caafiyo ayaan doonayaa inaa qodobkaa ka gaadho. Qodobka kale ee aan ku soo ururinaya hadalkayga waxa weeye, waxaan mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karo halkan uga mahadnaqayaa ururka na hirgeliyey inay maanta waxbarashada wurwur heerkaa soo gaadho. Waxaa mahad iskale ilaahay subxaana watacaala suma dabeedna waxaan mahad u naqayaa dadka soo qabanqaadiyey xafladan ballaadhan ee quruxda badan ee lagu maamuusayo kobcinta waxbarashada iyo waxqabadka ururka misbaax. Waxaa koley hadalkii waa la dhameeyey, inaan kusii dheeraadana ma jeceli aniga oo wax ka taataabanaya waxqabadka ururka misbaax oo muddo dheer soo taxnaa ilaa iyo burburkii dugsiga sare burburay oo ay fanwan ka bilaabeen 2011 bishii sideedaad. Ururkaasi waxay toos u bixinayeen ilaa bil iyo laba oon ka dhexbaxda maahaane $1,200 bay toos u bixinayeen ilaa haddana ay bixiyaan. Waxaan ururka u mahadinayaa mahadda alle alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Iyagana waxaan leeyahay ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan kale oo baraarujinayaa qurba joogta walaalahooda ee aan ururka ka mid ahayn in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha ku baxaya waxbarashada oo weli aad iyo aad maaragtay u hooseeya. Halkan tahniyad iyo bogaadin ugu darayaa ururka misbaax oo si hagar la'aana uga qayb qaatay waxbarashada deegaanka, hadday tahay iskoolka, hadday tahay maxadka. Ururkaas waxaan u dirayaa bogaadin aad iyo aad u ballaadhan oo ku saabsan waxqabadkooda ay qabtaan. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ururka misbaax ee qayb lixaad ka qaatay waxa weeye iskoolkeena hadir halkaa maraya iyo macadkeena shareecada diinta ee Macadul Furqaan fi madiinati Lwudwud. Waxaan leeyahay dadka kale ee qurba joogta ama dadka kale ee gobollada ku nool, waxaan leenahay war dalka dowladi ma jirta dadkiisa u dowlada. Mahadcelinayaa oo aan ugu mahadcelinayaa si qaaliya ururka misbaax oo arrinta hawshan iyadaa ama waxbarashada dimaadi tahay iyo hadday mid diimeed tahayba ka qaatay qayb libaax oo leenahay. Waxaan leenahay oon idinku celcelinaynaa ururka misbaax ee gabdhuhu u badan yihiin sidii ragga hore codsaday. Waxaanu jeclaan lahayn inay idaan dadka nagala dhex jirine bal mar qura layskiina aanu aragno idinkaas yaqaane. Iyo Maxamed Ciise Sakariye Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Wurwood. Warbixinta warka ayaa guud ahaan badaawada ee lagu dambeysay warkii telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idii ka imanaya studiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Faisal Maxamed Aadan Fifa. Tanita ku kulmayno warka xiga waa anigay guud ahaanba halwadanada barbaarta telefishinka igala qayb galay tabinta warkan oo dhammaanta idinkaga tegaya. Sidaasi, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.